qaar ka mid ah haldoorka xildhibaanada degmada garada goob warbaahinta kula hadlay gudaha degmadaasi ayaa ugu horeynba ka jawaab celiyay weerar ka soo yeeray qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha ee degmada Ceerigaabo oo siday hadalka u dhigan xildhibaanadani sheegay inay warbaahinta mariyeen hadallo ay ku durayaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliland kuwaasoo ku aadan deeqdii waxbarasho ee dhowaanaya ardayda jaamacadaha Soomaaliland siisay dowladda Itoobiya waxayna sidoo kale xildhibaanadan oo kale ahaa xildhibaan Sahal Maxamed Ismaaciil iyo xildhibaan Cali Jaamac Abdi bogaadin iyo maandaq u soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Arrimo ayaamahanba ka soo noqnoqonayay gobolka Sanaag oo dad intay saxaafadda ay soo taagan yiraahdaan ardadii heshay scholarshipka ee Itoobiya ee wasaaradda waxbarashada sida saxda u qaybisay cadaalad darro lagu sameeyay Ceerigaabo waa laga qadiyay ay hadallada miidiyaha mariyaan waxaan u leenahay saaxiibayaal Sanaag mara Ceerigaabo gudaheeda ugu taqaaniine garada Sanaag bay ka tirsan tahay waa gobolka Sanaag waa degmada laga soo galo Sanaag marka laga yimaado Togdheer wax badan oo garada ay saami ku lahayd ama badanna waa qayb ku lahayd xaqra ku lahaydna gobolkuin badan buu qaatay waxay ogaataan inay garada ka mid tahay gobolka Sanaag arrintaasuna ay xaq u dhacday wasaaradda xagashada ka daaya annagana nafidmeynin inay naga daayo gobolka Sanaag garada kuma jirtadan ilaa garada baa qaadatay macnaheedu waxa weeye garada Sanaag kama tirsana arrintaas runtii aad aan uga xunahay weeye waa arrin meel ka dhaca Sanaag waa isku mid garadana Sanaag bay ka mid tahay arrintaasoo arrin si caadi ah isaga dhacday bay ahayd annaga ardadii taagtay kuwii ka soo noqdayna way joogaan waxaan leenahay arrintaasoo arrin saxda u fikira ka daaya midyahan lagu soo celcelinayo maagista wasaaradda iyo garada baa Sanaag baa wax laga qadiyay xasuusta dhowrkii boqol ay Soomaaliland heshay waxaa loo qeybiyey si cadaalad darro ay odhanayaan dadka qaar arrinkaasan doonayna in yar ka muujino sida uu sheegay xildhibaankii goofeeyey anigoo ah xildhibaan Cali Jaamac oo ay nala joogaan ardaydii ka soo noqotay ee weyday magaraysa nasiibkooda aanu siinay waxaa fiican dadka in caqliga inta wanaagsan sarreeyo ee aan inta xun sarreyn kolba qofku in xun waa yaranayaa marka waxaan leenahay reer Ceerigaabo orsadeena afka gobolka ku hadlaan bay ahayd inay ku hadlaan maahayn afka Ceerigaabo gudaheeda qura haddii gobolka Sanaag wax ka maqan yahay oo ay Ceerigaabo gudaheeda wax yar lagu qaato taas ay ku qancayaan haddii waxaan ku xisaabtamayaa magaalada gudaheeda gobolka Sanaag ama Ceerigaabo gobolka Sanaag waxaa loo qaybiyaa marka nidaamka wax qaybsiga saddex waa loo qaybiyaa saddexda mid baan qanaahanu marka ay ka hadlaan arrinka magaraasa sidan ugu dhacay oo anagu waanu arkayna si cadaalada wixii ka qayb galay ay ku guuleysteen ninkii aan tagin waa iskii wixii ka qayb galay ayaa waxna heleen waxna soo noqdeen marka markay arrimaha dood ka keenayaan waxay u muuqataa inaanay aw yaqaanin garada inay ka tirsan tahay gobolo kale garada haddii ay nasiibkeeda ku heshay dhowr arday oo horena aanu la hadli jirin wixii gobolka gala ee garada ay ka maqan tahay nooran jirnay deshaarkii oo laydin weeyahay oo gobolka idin qaatay maanta waxay muujinaysaa wixii dambe inaanu ku xisaabtano saddex meeloodkii aanan idinkana yeeli doonin waa maxamed gumburi telefishinka caalamiga star tv degmada garadag